السلام عليكم اصحاب خالد الله يهدي السلام على الوجودين محاربة أرين مهم إن أي بين شيء حالة شرب الصور واسمع عن بضع صور عن حالة حفظة سيد جوجني تليفون كذي جاد كذا أنا يمكن تخاف بناك أنت أجري لهذه سيدي إلا هذا من كل أيام حالة ما كان بحد حالي لا ولا أخذتي قارو حداي والد قارو حداي ولا أستا أنا إلا هذا أكيد إنه ما شاف شيء مع قارو تليفون كذا ولا تقولي شو جري صور عسا ولا يا محايد كعب سنة قف على قف أبنو سحريريو والله يقول مسكين وما قال له حلوه نفسه ميري عادي ما كان يمكن مثل الاغاني اللي بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابي وعاد كعسر هنا ما تحان احنا كنا سوا انا ام بشر هذا مدري انت كنت تقرين ويو حاله جينا لو خطا على هذا الكلام كان يهب يا صوره وجرا وعي ما كان وعي هذا الحين هذا يقول له سالو من ولا هي ولا افضل معك meel kasta xaalad dowladda ee jikooti kastamaan sawirada la geeyay meel kasta oo waayay inta dadal iyo wadaare qof qaba la qof kimisloor aad ku bisna ay aqtan dhif soo marto kommenti iyo soo fara please musloor way ma kan tala dib ka taa dara saaxiibka ka baqan way ma ya saaxiibka kuma kuma ina ka dhaca dadka oo sha ma nala ah please musloor ma la ah oo dibba maalin farxad ma ahan waa maalin lugu sababtoo ah najmo misoola utaqaanaan xala wixii aaday meel garjan la dhahayo oo lagu casuumay soo dhaweyn lagu sameynayay meesha markay kasoo laabatay guriga imaaday qofaa taleefanka soo wacay hoos bay u degatay taleefankeeda hadday qaadan lahayd xataa waxbay ahaan lahayd gabadha xaggee kuma qaanta xaggee jirtaa xataa haddii la afduubto soo wactami lahayd laakiin taleefankeeda way ka tagtay habii u tagtay way iska degtay ilaa markii sababta waxa dhacday qofa inta ku taagan horaa ka soo laaban doonta markuu iska degtay markay degtay ilaa hadda cir iyo dul meel ay gashay waa la ahay gabadha taleefan lagala xiriiri ma laha meel lagala xiriiri ma laha waalidkeed way murugsan yihiin walaalaheed way murugsan yihiin annaga aad baan kaga naxsannahay sababtoo ah gabadha wax lagu sameynayo ma garanayn asxaabta boliiska noo soo duceeyay mise suwal ilaahay inuu nabad keeno ayadoo nabad qabto noo soo duceeyay gaay